dad badan isku buuqsanay oo magaalada markii hore maartay isag shaqooyinkii intay ka soo baxaan meelo ay ku nastaan magaalada ku weesanay meeshan jawgeeda quruxda badan biyaha iska daba wareegsana bilicdan doogan wax maskaxda u roon waa runtii waxa laga yaabaa jawiga noocaana dhaqaatiirta inay dadka u soo qoraan ay dhahan lagu daaweeyo marka maanta muqdisho qortid oo xataa kuwa ingiriis ku hadla family ee qoran family baa hore uga soo baxay oo google iyo meel kasta uga horeeyay dalkeena Soomaaliya gar ah magaalada muqdisho waxa ku soo badanaya goobaha dalxiis ee kala duwan taas oo muujinaysa in talaabo loo qaaday dhanka nabadda iyo horumarka family baa waxay ka mid tahay goobaha dalxiis ee ugu weyn ee magaalada muqdisho ku yaala waxayna ku taalaa degmada Dayniin gaar ahaan laamiga dheer family baa waxay u diyaarsan tahay in ay soo dhaweeyso ciidul adha ama ciid weyneeda oo ay ka harsan tahay hal maalin qura waxayna u diyaarsan tahay in ay soo dhaweeyso kumanaan dad ah oo ka kala imaanaya labaatan degmo ee magaalada muqdisho family baa waxay leedahay goobo kala duwan oo qurux badan sida goobta caruurta oo aad loo qalabeeyay ee maqaayad lagu talagalay dadka halkan imaanaya inay ku cunteeyaan iyo goobo kale oo qurux badan oo lagu talagalay inay waqti ku qaataan dadka halkan imaan doona haatan waxaanu soo gaarnay qaybta caruurta ee family bag oo ka mid ah goobaha dalxiis ee magaalada muqdisho kuwooda ugu waaweyn uguna qurux badan waxayna u diyaarsan tahay in maalinka koowaad ciidda ay soo dhaweyso kumanaan dadweyne gaar ahaan caruurta waxayna u diyaarisay goobtan quruxda badan ee caruurta ku ciyaari doonaan hadda caruur ayaa saaran oo ku ciyaaraya waana goob aad u qurux badan una diyaarsan in ay caruurtaas ay waqtigooda ku qaataan maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda waxaan idinla diyaarinaynaa nooc kasta adeeg dalxiiseed adeeg nasasho runtii aan idinla diyaarinaynaa Ahmed Socdaal Casir waa mid ka mid ah maamulka xaruntan family bag oo ka mid ah goobaha dalxiis ee ugu waaweyn magaalada Muqdisho waxa uu inoo sharxayaa waxa ay bulshada u hayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa sanadkan in mar labaad in ciidan ay nagula ciidaan ciidda carafo beerta family bag taas oo ka kooban runtii qaybo kala duwan sidii hore aad u aragteen ciiddii hore runtii ood uga barateen waxyaabo kala duwan oo qurux badan aad kala kulanteen waxaan rabnaa mar labaad inaan ku soo dhaweyno gacmo furan aad nagula damaashaadaan goobtan quruxda badan ee aadka loo diyaariyey eedna aragteen wax badanna gadaashiin laga sii bedelay oo laydin diyaariyey qaybo kale oo lagu soo kordhiyey sida caruurta meelay ku ciyaaraan oo leh hoos runtii waxaan rabnaa inaad nagula soo dhowaataan nagula damaashaadaan waqti qurux badan aan nagula qaadataan runtii adeegaas quruxda badan aan idiin diyaarinay ka kooban qaybaha kala duwan ee runtii bulshada ay ku qaadato waqtiga hadday ahaa lahayd dad waaweyn hadday ahaa lahayd caruur hadday ahaa lahayd family ba intaba waxaan idinla diyaarinaynaa nooc kasta adeeg dalxiiseed adeeg nasasho runtii aan idinla diyaarinaynaa waxaan rajaynayaa inaad waqti nagula qaadan doontaan aad nagula damaashaad doontaan adeeggeen iyo service-ka aan idin siinaynaa runtii aad aad ugu qanci doontaan runtii waxaan idin leenahay sanad wanaagsan kullu caam antum bikhayr ciid wanaagsan soo dhawaada waxaatiin dhammaantiinba bahda family bag sidoo kale qaar ka mid ah dadyoogu halkan u soo dalxiistagay ayaanu wareysanay anagoo wax ka weydinay dareenkooda meeshaan degmada Dayniin dadka deegaanka ka mid ahay family bag markii la furo kadib bulshadu waxay dareemay nafis weyn dad badan isku buuqsanay oo magaalada markii hore maartay isag shaqooyinkii intay ka soo baxaan meelo ay ku nastaan magaalada ku weesanay meeshaan jawgeeda quruxda badan biyaha iska daba wareegsana bilicdan doogan wax maskaxda u roon waa runtii waxa laga yaabaa jawiga noocaana dhaqaatiirta inay dadka u soo qoraan ay dhahan lagu daaweeyo marka meeshaan meel aad loogu dirsado waaye maalmaha ciidana maba kusii jirtaba tusaale ani waxaan ka mid ahay dadka ciiddii hore ee caruurtooda halkan keenay caruurtan markay videoga iyo sawirka arkeen ayagaaba dhaheenba ikeen codsigaana berri ay hor yaallaa marka hadda waxaan u imid maadaama oo container cilmo iyo maar dad aan jiidooyo maanta waxaan soo hormaray in disconti lay sameeyo maalinka ciidda saasaan ugu imid waynu ku maasan yihiin family bag runtii dhallinyarada meeshaan maal gashatay meeshaan waana meesha ugu habooneed oo qofkintu imaado ujuwi ku qaadan lahay
shaqo abuurka qayb weyn ay ka tahay wadanka horumarkiisa qayb weyn ay ka tahay bilicda magaalada qayb weyn ay ka tahay sababtoo ah marka maanta muqdisho qortid oo hataa kuwa ingiriis ku hadla family ee qoran family bag hore uga soo baxay oo google iyo meel kasta uga horeeyay marka horumarkaas noo ku faraxsan family bag ayaan soo booqday alxamdulillaah sidaa marka goobtan qurux badan walaal waxaan u arkaa alxamdulillaah in goof aan ay tahay ama Soomaaliyeed waxa u soo baxday magaalada meel fican ay ku dalxiisan oo dalka dibidis banaanka ay ka tahay dalkooda dalxiis loo sameeyay qofkii dalxiis ah waxa imaada ah soo dhawaadan masha Allah qof walba dalxiis ah dalxiis dinaasir abdulqadir salaah family bag degmada dayniile ee magaalada muqdisho